الفاروق سندهي هوري عتبك اللباد اقرأ سو بحدي نبي صلى الله عليه وسلم لقصو بلابو آدم عليه السلام دولك يعيرك وحايس كحيدي وحي استبجوك وكلكي نبي غيريو دابا متكالي ايا بوسكي سي غالي جيري كدب مركي ألا كرقا دي عيسى عليه السلام مدشن بقول أوسانو كبادان أيو وحي دولك كقو أي هبين سنين او اي تهي ليلة القدر بشي رمضان كون باقنيت سندكي لحبقول يتوبان ميلاديغا ايا وحيجي مر لباد اسكوحري دولك يعيركا قوبتو واقود كيال او قد بور الى شن كيلومتر اوشرت كعبادا ملك جبريل عليه السلام او فرينتي وحيجا سيدا ايا قوبتاس كسو بوغدي محمد ابن عبد الله او ان مدو اهبا هالكاس اوشوغي خلوو عبادو مانتا دعدادني معنى وين أيي إنو غفردي ذا قوب تاسي واقودك غار الحرا وكيا لبورت جبل النور محمد ابن عبد اللهنا ونبي محمد صلى الله عليه وسلم سيدا إنو سو وريسي عائشة رضي الله عنها جبريل مركي ونبي صلى الله عليه وسلم ايميد أيا وحوكيدي اقرأ ومعنى هيدو يهي أخري جوابتي سوبنه صلى الله عليه وسلم محي أهيد ما إيه مدو حخريا مركز أيو جبريل قبتي نبيغ صلى الله عليه وسلم وأو عيجيي إلا أو آد أدباتو ذي كدب نوسي دايي مر لباد أيو كعليي أخري وحونا لكل ما إسلوار علنتي ما إيه مدو حخريا هدا نو عيجيي إلا أو آد أدباتو ذي نبيغ صلى الله عليه وسلم كدب نوسي دايي مرسا دحاد أيو عيجيي كدبنا انتو سي دايي أيو يدي اقرأ باسم ربك الذي خلق كو أخري مقع ربك وحبوري خلق الإنسان من علق إنسانك كأبوري حنجر اقرأ وربك الأكرم أخري ربكان وديق بذني نبي صلى الله عليه وسلم إساقو أرقى قحسن أو قريدي أيو هيركيسي أتغي وعونا كعطة ديني الددان مركو حاسلي أيو خديجة رضي الله عنها وقور همي وحي كدعي وحونا أشاق إنو نفتي سأبقي خديجة أو ديشينيس أيا كتري والله إنو سن ألي وليا كهو جينين وحاد حريري سا قرابضا وحاد قادا عليس كددك وحاد كالميسا وحمهيسا تدا وحاد نسود ويسا مرتدا وناقنا ددك أيادكو كالميسا خديجة إنتا كوم أي سنشوغيني وحي أجيس إنا دير كيد ورق ابن نوفل أو كريستان نقضي أقولنا أولها كتابك إنجيلك مركي النبي صلى الله عليه وسلم أقوار رمي وحي أقاركي أيو ورقه قرتي أو يلي وحكوي مد ملقي كسود دقي موسى ورقه وحو إنتا كحيكي هذا التيران يكموقته أو حيلي ألا ما دلني رأى هادو ألا ما نولادو مركة تلقاقو كساريو نبي صلى الله عليه وسلم أو يابن أيا ويديي أو ميي إساريان ها waxa aad la timid nin kasta oo la yimid waa la diriray hadii aan maalintaada gaarana aad baan kugu heelinaya ayuu waraqa yiri waraqa fursadaas ma helin oo muddo yar kadib ayuu geeriyooday waxyigiina intaas ayuu ku go'ay dhowrka aayadood ee dhidibada u aasay habnololeedka laga doonayo muslimiinta ayuu ku joogsaday in muddo ah ila maalin maalmaha kamid ah iyada oo uu nabigu sallallahu alayhi wa sallam meel marayo oo maqlay cod korka yeedhaya markuu aageyna wuxuu arkay malagii ugu yimid xiraa oo cirka iyo dhulka dhexdooda kursi ku fadhiya muqaalkii intuu ka argagaxay ayuu ku noqday gurigi wuxuuna codsaday in la dado qofka marka naxdintu ka badato badana waxa uu dareemaa qabow iyo dhaxan daran malagii sidaa kaga mahadine nabiga sallallahu alayhi wa sallam oo dadan ayuu u yimid isagoo u wada waxii cusub يا أيها المدثر كان إزداد يو قم فأنذر استاق أو دق وربك فكبر ربي قان ويني وثيابك فطهر لركا قان الطاهري والرجز فهجر قلن كان كفقو آيديه هوري وحالقو سيي نبي نمدا كوان دنبنا وحالقا غدقاي رسول واجب كيسو يهي إنو دادك أدقو فرينت اللو ديبين قارسيو
intaas wixii ka dambeeyayna waxii uu si istaba joog ah ayuu u socday ilaa geeridii nabiga sallallahu calayhi wasallam. Dacwadii qarsoodiga ahayd Abubakar, Khadija, Ali iyo Zayd ayaa ugu horreeyay cid soo islaamta, laakiin dooda dheer ee ka taagan koodii ugu horreeyay ma aha mid halkan ku habboon. Khadija waxay ahayd xaaskii nabiga sallallahu calayhi wasallam, Alina waa inaadeerkii uu soo koriyey gurigiisana ku noolaa. Zaydna nabiga sallallahu calayhi wasallam ayaa yaraantiisii wiil ka dhigtay oo korsaday, waxaana la dhihi jiray Zayd ibnu Muxammed. Saddexdaasi waxay ahaayeen reerkiisii oo qancin badan ugama baahnayn. Sida taariikhyahanada qaarkood ay soo wariyeen, nabiga sallallahu calayhi wasallam iyo Abubakar radiyallahu canhu waxay ahaayeen saaxiibo islaamka ka hor, oo Abubakar aqoon badan ayuu u lahaa nabiga sallallahu calayhi wasallam iyo habdhaqankiisii, waana midda keentay inuu markiiba diinta qaato isaga oo aan marnaba ka shakiin rasuulnimadii suubanaha sallallahu calayhi wasallam. Sannado badan kadib ayaa Abubakar iyo Cumar ay maalin wax dhex mareen. Abubakar isla markiiba Cumar inuu raalli geliyo ayuu isku dayay, laakiin Cumar ayaa diiday. Abubakar markuu Cumar qancin kari waayey ayuu isaga oo cadhaysan oo tafta haysta u tegay nabiga sallallahu calayhi wasallam. Cumar oo cadho burburay baa ka daba yimid, laakiin waxa uu la kulmay nabigii sallallahu calayhi wasallam oo cadho awgeed wejigiisi isbeddelay. Nabigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi, Alle ayaa ii soo kiin diray markaasaad igu tidhaahdeen been baad sheegaysaa. Abubakarna wuxuu yidhi, run buu sheegayaa. Wuxuu ila garab istaagay naf iyo maalba, ma ii daynaysaan saaxiibkay, ma ii daynaysaan saaxiibkay. Sida xadiidka uu wariyay Imaam Bukhaari ku jirta, maalintaas kadib cid dib u geysatay ma jirto. Dacdadani waxay si cad u muujinaysaa taageeradii uu Abubakar radiyallahu canhu u fidiyey nabiga sallallahu calayhi wasallam iyo kaalintii uu ka qaatay faafinta diinta. Sida uu Ibnu Isxaaq qorayo, Abubakar wuxuu ahaa nin la jecel yahay oo dadka soo dhoweeya laguna soo hirto. Wuxuu ahaa khabiir aad ugu xaal dheer aqoonta Quraysh, nasabkeeda, khayrkeeda iyo sharkeedaba. Wuxuu ahaa ganacsade dabci wanaagsan oo samafalid lagu yaqaano. Wanaagiisa iyo khibraddiisa ayaa lagu soo hiran jiray oo ay tolkii ugu iman jireen una jeclaayeen lafadhigiisa. Abubakar awooddan wuxuu u adeegsaday taageeriddii iyo faafintii diinta. Sida wararka qaarkood ay sheegayaan, inkastoo sugnaantooda aan la hubin, dadkii ugu horreeyay ee soo islaamay in badan oo ka mid ahayd islaamiddooda isaga ayaa sabab u ahaa. Dadka waxaa ka mid ahaa Cuthmaan ibn Affaan, Talxa ibn Ubaydillah, Zubayr ibn al-Awwam, Sa'ad ibn Abi Waqqas, Cabdiraxmaan ibn Cawf, Cuthmaan ibn Mad'uun oo ahaa Cumar Seedigi, Abu Ubayda ibn al-Jarrah, Abi Salama ibn Cabdil Asad iyo Arqam ibn Abil Arqam. Wa akhyaartii saxaabada, lix ka mid ahna waxay ku jiraan tobankii jannada loogu bishaareeyey. Xilligan hore waxaa iyaguna diinta raacay dad ay ka mid yihiin Cabdullaahi ibn Mas'uud, Khaalid ibn Sa'iid ibn al-Aas, Sa'iid ibn Zayd oo ahaa Cumar inaadeerkii iyo seedigii, Faatima bint al-Khattaab waa Cumar walaashii, Qudaama ibn Mad'uun oo ahaa Cumar seedigii, Khabbaab ibn al-Arat, Bilaal ibn al-Rabaax, Jacfar ibn Abi Talib iyo xaaskiisii Asmaa bint Cumays, Asmaa bint Abi Bakr, Ayyash ibn Rabi'a iyo xaaskiisii Asmaa bint Salama iyo kuwa kale. Intan kadib ayaa rag iyo dumarba koox koox loo soo galay diinta ilaa warkii Islaamku magaalada Maka ku faafay oo lagu sheekaystay. Islaamiddii Abubakar radiyallahu canhu waxay ahayd guul aad u weyn oo dacwada u soo hoyatay. Nabigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu ku dadaalay inuu dhiso koox gundhig adag u noqota dacwada, dad awood badan u yeela dacwada, dad islaamidoodu isbeddel weyn ay keeni karto. Odayaashii Qureysheed sidii uu ugu dadaalayay waa tii lagu canaantay markii uu ka jeestay Cabdullaahi ibn Ummi Maktuum ee ay soo degtay suuradda Cabasa. Hawsha aad waddaa waxay doonto ha ahaatee, dad taya leh waa lagama maarmaan, gaar ahaan xilliga aasaasidda.
سدح سنو أي دعوذ قرصودي أسعوتي يدعو سنبي صلى الله عليه وسلم سعد أو لود أغيهي أغدى واقين دينتا أعدي لغو كالسونيهي أو كلي أهلو شاقو صحابه قرصودي أي كوكول ميشيرين مركي توكانيان بنانا دا أي أبحيشيرين أو أي كوسو توكانشيرين إن كستا أو أي دعوذ قرصودي كسعوتي هدنا وركيدو ووفافي مكان والاقا غشاكيستي لكن وحايس ويدين مدن محاي أضياشي قريشاد أغا آموسين أو أيسن وحتلابو أه أغا قادين مسلمين تيهوري جواب عاد أولاقو غا مجرتو لكن قريش تحدي إذا كما عصبين داد دين تشركي كبحا أو ديما كالاقاتا وحاسو مري عمر ابن النفيل يا ورق ابن النوفل أو أينو كسو هادلني يكوكالي سيدو شاقي شيخ محمد الغزالي وحالاقي يابا إناي كوا هوري كتريين أو أي سيداهدين مدير بي شاكدي سكودا مانيسا لكن تاسي مدعين وحانا قلي والول أو وحاي بلابين إناي أكور قلان دعودي وركيادنا أي دوران مرحلة دن قرصوديقة أهي وحاي قيب وين كقادتي حوشين تيفافين تدينتا أو وحاي سورقلسي إن لدسو داد أود يأتكيسي أوله إناي أدو القاتان وحي ديب كهور إمنكارا إسلامار كان أود أوله إناي حنباران مسؤولية دعودة إيمانكي أو أن ولي قلبيغو دا كوحي دي ديسان هدي أي اسكوهري مادية بادن قلي لهايين وحي أوب بادن تهي إن أي سن دعوادو سي سعوتين حديد دادا أسيبي ديدونا ويأفضدان لهايد مشركين تي قريشاد نبيغو صلى الله عليه وسلم حكو دادا لي ديسيد دا كوح ودب دحاد النقاطة انتكالي أو توسا ليس إيمانكي هبدقانكي قفك مسلمك أهلغ الربي إنو هاوشاسكو قوليستينا ويعدهاي او دادكي تاببركاس كسو بحاي واكووي ادونك بدلي ميد كاميداه نسو يال كيسي ايينو هالكن كوقادا ديگينا سادح سانو مركي اي دعوذو قرصودي كسعوتي اي سودكتي آيادة افر يساقاشاناد اي سورد الحجر سيدو سووري اي امام طبري فاسطع بما تؤمر واعرض عن المشركين كو دواق وحالاقو فرايو كانجيسو مشركين تا هالكاس أي كودا ماتي دعودي قرصوديغا لغو ودي وحانا بلاب مي هير عصب أو هاليس بادن شعبيحي دعودا هيركي لباد اي دعودو وحوكو بلو دي آيادا لباب قولي أفري طبناد اي سورد الشعراء وأنذر عشيرتك الأقربين أنديق إهل كاغا كودو سدح دي سنو اي دعوذو قرصوديقة اهيد تيرادا مسلمين تو الى افرتن قف مدافين سورد شعارا قيبت دا هوري وحيكو بلابتي سمرسين نبيغ صلى الله عليه وسلم لغا سمرسين ايو ان اي سن داد بدني رومين دينتي انتا كدب وحا بلابن اي فاهفاهن كساب سن قصدي نبي موسى عليه السلام سيدي رسول كاللوغا ديگاي اساق اي فرعون وحي دحماري يسيدي اي اوبانيين لبحدي رير بنو إسرائيل يسيدي فرعون يعيدن كيسي بدلو وهلاقي مؤمنين تين أبد بعدين تاس وحاكو حكتا قصدي نبي إبراهيم عليه السلام يوحي إساقي يو مشركين تدحمري وحاكو سي حكتا نبي نوح عليه السلام سيدي وطلكي وقواني يشركيغا يديد مدودي يسيدي بيها اللو قفتيهي اللو هلاقي انتاس كدب سوردو وحيك هذا شي نبي هود عليه السلام يسيدي او تولكي عاد اوانين شري سيدي اي اوبانيين يسيدي لو هلاقي وحي اوغو جوابين واسو كاية مد هدي اد نوانسو يهدي كالي الله سبحانه وتعالى دقن كوداس وحوكو تلمام انو يهي دقن كيدتكي هوري اي او سنهين وحوصب كدب سوردو وحيك هذا شي نبي صالح عليه السلام يتولكي ثمود يوحي دحمري وانو يكو قالو إلا أي ديلين هاشي لوصو ساري وحاكو حيق النبي اللوط عليه السلام وتولكي كوانيني دقن حمدي أيكو كعيين مركي كو قالو بيننا لهلاقي أو دولكا لغو أفغن بيي قصوين كأنبيادة أي سوردو كوارنتي وحاقو دنبايا نبي شعيب عليه السلام يدادالكي وغو تشيري إنو تولكي كوانيو dulmigi iyo xaqdarradi ay ku kacayeen ee ay xoolaha dadka ku boobayeen iyaguna markii ay waxba maqli waayeen waa la halaagay
دبداد سوردو وحي كهذا شيء قرآن كي إنو جبريل كسود دجي نبيغ صلى الله عليه وسلم قلبي جيسا سيئو وغمد نقضو كوة ديغا لغونا سود دجي أفعر باد وعد لغونا شاقي كتبتي هورا النبي يدي لغا صور رمي سوردو وحي سيئت المانتي إنايسا المشركين تصفدود كرمينين قرآن كا إنتي ديدن إقابل مرسين دونو لكن أي كهور رئيسا إن لود ديغو أواند لغار سيئو كدب أي الله سبحانه وتعالى ونبي صلى الله عليه وسلم فري إنو أدقو أهل كيسا أدو يأنو أدم ريو أو أدبع سنادو مؤمنين ترعذي وحالو وحيشي إن هدي أي بينيان وكفرقو ذا كبرين نقضو ون الله أود له أن حريس تبادن تلصارتو الله سو أركيا مركا أو تاغن يهي أو صلاة دي سجود كتيرو halkan waxaa laga dareemayaa ahmiyadda ay cibaadadu u leedahay qofka masuuliyadda daacwada qaaday waxaana la ogsoon yahay in marka arrin ku timaado uu nabigu sallallahu alayhi wa sallam dhanka salaada u carari jiray allana bari jiray maanta halka ducada intooda badani aad ayuu uga duwan yahay sunnadaas nabiga sallallahu alayhi wa sallam quraankii xilligan hore soo degay wuxuu inta badan ku saabsanaa tawxiidka إيمانك يكا فوغانشها شركيغا يوحي لميدا وحو تلمامي يجنادا ينارتا يجيدكا متكاستا لومارو وحو ديسي إيمانك مؤمنينتا وحونا أغشي كيني مؤمنينتي كهوري يوحي ديبكا لكل مين تلكود يسيدي أغو دنبينتي أغو ليستان هدبا مركي آيادني أي سودكتي أيو نبيغو صلى الله عليه وسلم كوري بورتا صفا أو ودتكي أردا واقعي دادكينا وحاي النقدين مد إساقي يميد يميد عد أوران تصود درسادي. ريربانو عبد المطالبو، ريربانو فهريو، ريربانو لؤيو. كوارما هديان إدين كوارما عالفر دولي أه أو بورتن سلكي ذا مريا أو ربائنا إدين واراران. ما إرميسان لهايدين. أيو كودا واقعي نبيغو صلى الله عليه وسلم. وحاي أغو جوابين. ها، وليغا يبانكو ما آنان أركين. markaas ayuu bilaabay inuu u digo oo u diintii u bandhigo reer reer ayuu la hadlay isaga oo leh nafihiina naarta ka badbaadiya abu lahab oo nabiga sallallahu alayhi wa sallam adeerkii ahaa ayaa meeshii ka kacay oo isaga oo gacmaha boorkii iska jafayay yiri inta maalinta ka hadhay hooge ma intanaad noogu yaadhay waana tii alle subhanahu wa ta'ala ugu jawaabay ayadaha suuradda al-masad oo dhani ay ka kooban tahay halkaas ayay marxaladii labaad ee daacwadu ku bilaabatay nabigu sallallahu alayhi wa sallam daacwada si muuqata ayuu u waday una hadii habeen mushrikiintii u waaninayay meel kasta oo ay joogaan uu ugu tagayay isaga oo aan kala saarin mid sabool ah iyo mid hodan ah mid adoon ah iyo mid xor ah mid taag daran iyo mid awood badan لكن المسلمين تيرا عده انتو دي بدنيد ولي ويسقرينيين او عيدي كمورهين. وحا سعيد ابن زيد رضي الله عنه لغسو وريا انو يدي هل سانو ايانو اسقرينيني او آنان كتو كان كيرين ميلان كاهين قوري حيدان اما دو حمران. هيرك اي قرسو ديك قالين داد بداني مركي سو اسلامين وحا اوها يستين انا يهين قفكي افراد اما شناد اما اللحاد اي سو اسلامي. isaga oo aan ka warhayn tirada muslimiinta kale Abu Dharr radiyallahu anhu iyo Amr ibn Absa radiyallahu anhu labaduba waxay sheegteen inay ahaayeen qofkii afraad ee soo islaamay iyadoo ay u badan tahay inay soo islaameen xilligan daacwadu shaac baxday oo ay muslimiintu intaas ka badnaayeen taasina ma aha wax adag in la fahmo oo hadii ay markiiba banaanka is soo dhigi lahaayeen oo iyaga iyo mushrikiinti oo iska horimaad weyni dhex mari lahaa kooxdan yar ee muslimiinta ah weerar ba'an inta lagu qaado ayaa la baabi'in kari lahaa muddadan hore wax isku dhac ah waxaa la sheegaa in maalin maalmaha kamid ah iyada oo koox saxaabada kamid ahi ay salaad meel ku tukanayaan sanadkii afraad ay koox mushrikiin ahi arkeen dabadeedna aflagaado yacay u geysteen ilaa gacmaha laysu qaaday سعد ابن أبي وقاص رضي الله عنه أيا انتو قاتي لفت دانك جيل أو ميشي تالي مشركين تي مت كمد أه كد خري
dacdadan ayaa lagu sheegaa inay ahayd dhiiggii ugu horreeyey ee Islaamka dartiisa ku daata. Dacdadan kadib, Nabiga sallallahu calayhi wasallam iyo saxaabadii waxay xarun ka dhigteen daartii Arqam ibn Abil Arqam radiyallahu anhu oo ku taallay buurta Safa. Halkaas ayay ka bilaabantay xaruntii waxbarasho ee ugu horreysay. Daartaas ayuu Nabigu sallallahu calayhi wasallam ku diyaariyey oo uu ku dhisay saxaabadii adduunkan beddelay. Dadkii halkaas ku islaamay waxaa ka mid ahaa Mus'ab ibn Umayr, Ammar ibn Yaasir, Suhayb al-Rumi, iyo saxaabo kale oo badan, waana goobta laga yaabo in Cumar ku islaamay. Makka way isla qaraxday, mushrikiintiina dhiigga ku karay. Kala dambayn baa jirtay oo ninna tolkii looma dhaafi karine. Odayaashii Qureysheed waxay dacwo ugu tageen Abu Talib oo Nabiga sallallahu calayhi wasallam adeerkii ahaa, reerkoodana madax u ahaa. Dacwadoodu waxay ahayd, wiilkan aad adeerka u tahay wuxuu caayay ilaahiyadayadii, wuxuu ceebeeyey diintayadii, wax magaroto ayuu nagu sheegay, aabayaasheenna wax lunsan buu ku sheegay. Ee laba mid, inaad naga qabatid iyo inaad noo kala dhex baxdid oo adiga isku wax baynu aaminsannahay aanu sharkiisa kaaga filnaano. Abu Talib kama qasin hadal qabow oo deggan ayuu kula hadlay, wuuna diray iyaga oo qanacsan. Laakiin dacwadii sideedii ayay u socotay oo Nabigu sallallahu calayhi wasallam halkiisii buu cid kasta tawxiidka ugu yeedhayey. Mushrikiintii siyaabo badan oo kala duwan ayay isku dayeen inay dacwada ku hor istaagaan. Waxay bilaabeen ku jees-jeesid iyo ku qosol, yasid iyo wax la mid ah, si ay nafsad ahaan u jebiyaan Nabiga sallallahu calayhi wasallam iyo intii yarayd ee raacday. Dacaayadoodii waxaa ka mid ahaa inuu beenaale yahay, inuu sixirroole yahay, inuu waalan yahay, in dadka raacay ay yihiin intii bulshada ugu taagta yarayd oo haddii uu xaq wado ay madaxdu ugu horrayn lahayd, in Qur'aankani yahay sheeko xariir uu meelo kale ka keenay ama uu qof kale ka soo bartay, iyo anshax xumo kale oo badan. Intaasiba markii ay shaqayn weyday ayay isku dayeen bal inay la saayiraan oo iyaga iyo Nabigu sallallahu calayhi wasallam wax isku afkartaan, meel dhaxana la isugu yimaado. Muxammadow, waxaad caabudayso aanu kula caabudno, ee adiguna waxaanu caabudayno nala caabud, bay yidhaahdeen. Jawaabtu waxay ahayd suuradda Al-Kaafiruun. Qul yaa ayyuha Al-Kaafiruun, kuddah gaaloy, laa acbudu maa tacbuduun, caabudi maayo waxaad caabudaysaan, walaa antum caabiduuna maa acbud, idinkuna caabudi maysaan waxaan caabudayo, walaa ana caabidun maa cabadtum, aniguna ma ihi mid caabudaya waxaad caabuddeen, walaa antum caabiduuna maa acbud, idinkuna caabudi maysaan waxaan caabudayo, lakum diinukum waliya diin, idinkuna diintiinna ayaad leedihiin, aniguna diintayda ayaan leeyahay. Markii ay dacaayaddii ku guuldaraysatay inay damiso ilayskii Islaamka, ayay mushrikiintii Qureysheed bilaabeen marxaladdii ku xigtay iyo inay gacanta ka hadlaan oo ay xoog wax ku muquuniyaan. Dibkii lagu hayay muslimiinta iyo kaalintii Cumar. Nabiga sallallahu calayhi wasallam dib badan ayay Qureyshi u geysatay. Si kasta oo ay u dhibi kareen ayay u dhibeen. Cay, aflagaado, hanjabaad, xadgudub jidheed iyo bahdilid. Intaasiba waxay ku dhacaysay iyada oo adeerkii Abu Talib iyo reer Banu Haashim ay difaacayaan oo ay ilaalinayaan. Abu Lahab baa isagu reerka ka baxay oo ay isaga iyo xaaskiisu Jamiil bint Xarb oo ahayd Abu Sufyaan walaashii ay aad u dhibi jireen Nabiga sallallahu calayhi wasallam. Cuqba ibn Abi Mu'ayd ayaa iyada oo Nabiga sallallahu calayhi wasallam kacbada agteeda ku tukanayo soo qaaday hal dhashay mandheerteed, kadibna Nabiga sallallahu calayhi wasallam oo sujuusan dusha ka saaray. Abu Jahal iyo intii kale ee meesha fadhidayna qosol bay la daateen. Nabigu sallallahu calayhi wasallam isaga oo sidii u sujuudsan ayay gabadhiisi Faatimo timid oo ay ka tuurtay mandheertii. Markuu madaxii dhulka ka qaaday ayuu habaar saf kala maray isaga oo mid mid u magacaabay Abu Jahal, Cutba ibnu Rabiica, Shayba ibnu Rabiica, Waliid ibnu Cutba, Umayya ibnu Khalaf, Cuqba ibn Abi Mu'ayd,
iyo mid toddobaad oo uu hilmaamay Ibn Mas'ud oo qisadan soo wariyay. Ibn Mas'ud wuxuu sheegay inuu arkay intii Nabigu sallallahu alayhi wa sallam habaaray oo meydkoodii lagu guray ceelkii Badr. Sidaas oo kale ayaa Abu Bakarna loo dhibi jiray inkasta oo reerkiisu ay garab taagnaayeen. Muslimiintii masaakiinta ahaa ee aan reer difaaca haysan ama addoommada ahaa ayay Qureyshi wixii ay awood lahayd isugu geysay. Reer waliba dadkoodii Islaamay inay ciqaabaan ayay u dhaqaaqeen. Intay xidhaan bay garaaci jireen, gaajaysiin jireen, harraadinna jireen. Waxay ku ciqaabi jireen ciidda iyo dhagaxa kulul ee Maka marka cadceeddu ugu kulushahay. Maray ciiddaas kulul ku aasaan iyo maray dhulka ku jiidaanba. Abu Jahal cid la mid ahayd ma jirin. Markuu maqlo nin baa Muslimay intuu u tago ayuu u hanjabi jiray. Oo haddii uu ganacsada yahay ama uu sharaf bulshada ku dhex leeyahay wuxuu odhan jiray sharaftaada iyo xoolahaagaba baaba ayaanu ka dhigaynaa, ganacsigaagana waanu tirtiraynaa haddii aadan ka noqon. Mus'ab ibn Umayr oo ka mid ahaa dhalinyarada Maka ugu hantida badan ee labiska quruxda badan iyo uduga wanaagsan lagu yaqaanay, markii hooyadii maqashay inuu Muslimay ayay gurigii ka eriday. Laakiin saboolnimadii kama aysan celin iimaankii iyo xiriirkii oo alla la lahaa. Zubayr ibn al-Awwam markuu Muslimay, adeerkii baa intuu derin ku duubo dab ku qiiqin jiray si uu diinta uga laabto. Sa'ad ibn Abi Waqqas oo hooyadii aad baari ugu ahaa, markii hooyadii ogaatay cunno iyo cabitaan way ka go'day ilaa uu diinta ka laabto. Laakiin markay ku guuldaraysatay celintiisii, cuntadeedii iyo cabitaankeedii ayay iskaga noqotay. Cadaadiskii iyo ciqaabtii badnay dad baa u adkaysan kari waayey oo sidaa diintii uga laabtay markay xamili kari waayeen wixii lagu sameynayay. Dadkii Islaamidooda ugu hormuujiyey waxay ahaayeen toddobadan: Abu Bakar, Bilaal, Khabbaab ibn al-Arat, Suhayb al-Rumi, Ammar ibn Yasir iyo hooyadii Sumaya. Ammar aabihii Yasir iyo hooyadii waxaa ciqaabi jiray Abu Jahal ilaa ay sidaa ku dhinteen odaygii Islaantiiba. Bilaal wuxuu ahaa addoon ay leeyihiin qaar ka mid ah reer Banu Jumax, wuxuuna u dhashay Xabasha ama geeska Afrika. Umayya ibn Khalaf oo ka mid ahaa odayaashii Qureysheed ayaa ciqaabi jiray: duhurkii markay cadceeddu kululaato ee dhulku aad u kulul yahay ayay soo bixin jireen, markaasay dhagax weyn laabta ka saari jireen. Umayya ayaa ku odhan jiray: walle sidaas ayaad ahaanaysaa ilaa aad ka dhimatid ama aad ku gaalooda Muxammed oo aad caabudid Laata iyo Cuzza. Bilaalna wuxuu ugu jawaabi jiray: axadun axad, alle keligii baan qiraya. Ilmaha intay u dhiibaan ayay ku wareejin jireen daafaha Maka isagoo xidhxidhan oo la rafaadiyey. Waxaa la sheegaa in Nebigu sallallahu alayhi wasallam yidhi: haddii aanu wax haysanno, Bilaal ayaanu ku soo furan lahayn. Markaas ayuu Abu Bakar radiyallahu anhu ka iibsaday Umayya oo uu xoreeyey. Abu Bakar dahabka uu ku bixiyey markay arkeen ayay ku yiraahdeen: hal wiqiyad oo keli ah haddaad naga siisan lahayd waanu ogolaan lahayn, iyaga oo uga dan leh inuusan qiimo ugu fadhiin. Isaguna wuxuu ugu jawaabay: haddaad 100 codsan lahaydeen waan idin siin lahaa. Wuxuu sugaba maalintii Badar ayuu Bilaal fursadiisi helay oo uu Umayya gacanta ku dhigay, halkaasaana Umayya uu nafta ku waayey. Khabbaab ibn al-Arat wuxuu ka mid ahaa saxaabadii aan tolka adag ku lahayn Maka ee sida naxariis darrada ah loo jirdili jiray. Heer waxay gaareen ay ku jiifiyaan dhuxul holcaysa ilaa uu jirkiisu shiilmo. Xilligii khilaafadii Cumar ayuu mar dhabarkiisa qaawiyey oo uu tusiyey raadkii jirdilkii lagu sameeyey. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Khabbaab u tegay Nabiga sallallahu alayhi wasallam oo go' ku dangiiga Kacbadana harsanaya. Wuxuu ka cabanayay xaaladda ay ku sugan yihiin iyo sida loola dhaqmayo. Wuxuu yidhi: rasuulkii Allow, maad alle hiil noo weydiisid, maad alle noo baridid. Nabigu sallallahu alayhi wasallam wuxuu ugu jawaabay: dadkii idinka horreeyey inta ninka god loo qodo oo lagu rido ayaa inta minshaar la keeno oo madaxa laga saaro laba loo kala goyn jiray. Sidaasoo kalena
inta mindi sidii shanlo bir ah oo kale la soo qaado ayaa hilibkiisa iyo laftiisa la kala saafi jiray. Waxaas oo dhanina diintiisa kama aysan celin jirin. Wuxuu intaas ugu daray bishaaro ah inay guuleysan doonaan baqdintanna laga bixi doono oo ay nabad ku noolaan doonaan, laakiin ay degdegayaan oo aan waqtigeedii la gaadin. Cumar qayb weyn ayuu ka qaatay xadgudubkii lagu hayay muslimiinta. Wuxuu xirxiray Saciid ibnu Zayd radiyallahu anhu ay ilmaadeer ahaayeen isaga oo islaamiddiisa diidan. Waxaa kale oo jirtay addoon muslimtay oo ay lahaayeen Banu Mu'ammil oo ahaa reer Banu Cadi. Cumar ayaa aad u jirdili jiray oo sida uu u garaacayo marka uu daalo isaga oo ku diganaya kuna jeesjeesaya wuxuu ku dhihi jiray, "Iga raali ahow, daal baan kuu daayay." Alle ayaa ku daaliyay, bay iyaduna ugu jawaabi jirtay. Markii dambe waxaa iibsaday oo xoreeyay Abuubakar radiyallahu anhu. Markii rafaadkii muslimiintu batay, mushrikiintiina ay cadaadiskii iyo ciqaabtii sii kordhiyeen, ayuu Nabigu sallallahu alayhi wasallam saxaabadii ku yidhi, "Xabasho waxaa jooga boqor aan agtiisa cidna lagu dulmiyine, u taga ilaa Alle faraj idin furayo." Sidaas ayay ku timid hijradii koowaad ee ay muslimiintu ku aadeen Xabasha iyo boqorkeedii Najaashi. Tiradii baxday waxaa lagu sheegaa 11 nin iyo 4 dumar ah oo si qarsoodi ah mid mid uga baxay Maka. Waxaa ugu horreeyay Cuthmaan ibn Cafaan radiyallahu anhu iyo xaaskiisi Ruqayyah radiyallahu anha oo ahayd gabadhii Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Waxay ahayd bishii Rajab sanadkii 5 ee nebinimada. Mushrikiintii markay ka warheleen waxa dhacay, waxay isku dayeen inay soo celiyaan, laakiin way ku guuldareysteen. Kadibna waxay sii badiyeen cadaadintii iyo ciqaabtii ay muslimiinta ku hayeen. Maalin ayuu Abu Jahal aad u caayay Nabiga sallallahu alayhi wasallam, dhibaato badanna u geystay. Warkii baa gaaray Xamza ibn Cabdul Muttalib oo Nabiga sallallahu alayhi wasallam adeer u ahaa. Kadibna intuu Abu Jahal u tegay ayuu qaanso uu ku ugaarsanayay madaxa kaga dhuftay, wuxuuna gaarsiiyey dhaawac xun. Halkaas ayuuna ku muslimay. Xamza radiyallahu anhu wuxuu ahaa dagaalyahan aan loo dhowaanin, aadna loo qadariyo. Islaamiddiisii wax weyn ayay muslimiintii u tartay. Dadkii Nabiga sallallahu alayhi wasallam dhibi jirayna way ka gaabsadeen. Nabiga sallallahu alayhi wasallam yoolkiisu wuxuu ahaa inuu dadka xaq gaarsiiyo ee ma ahayn inuu xukun dusha kaga rido ama naarta u diro. Cadow, saaxiib iyo ehelba wuxuu kula dadaali jiray inay xaq qaataan. Wuxuu ahaa hoggaamiye aqoon sare u leh dadkiisa oo kala yaqaana dadka, qof waliba awoodda uu leeyahay iyo meesha uu buuxin karo. Waa karti hoggaamiyuhu uusan marnaba ka maarmin. Si qorshaha aad waddaa u meel maro, waa inaad heshaa dadkii kaala qayb qaadan lahaa fulintiisa. Xadiis uu warinayo Imaam Tirmidhi oo saxiix ah ayaa sheegaya in Nabigu sallallahu alayhi wasallam uu ku duceeyay in Alle diinta ku taageero Abu Jahal iyo Cumar, midkooda uu jecel yahay. Tan oo muujinaysa saameyntii ay lahaayeen iyo haddii ay islaamaan inay xoojin lahaayeen muslimiinta laga awoodda badan yahay, dabadeedna xiriirka iyaga iyo mushrikiinta u dhexeeya ay wax badani iska bedeli lahaayeen. Imise inaga mid ah ayaa u ducayn lahaa Abu Jahal? Imise Abu Jahal ka dhib yar baynu cagta marinnaa halkii aynu ku dadaali lahayn qancintooda iyo u ducayntooda? Cumar iyo Abu Jahal iyaga oo muslimiinta dhib weyn ku hayay ayaa haddana uu Nabigu sallallahu alayhi wasallam u ducaynayay. Maanta haddii qof muslimiinta dhiba aad u ducayso in Alla hanuuniyo, waxaaba laga yaabaa in dadka qaar kaa shakiyaan. Ujeeddadu ma aha la dagaalan, ee waa inaad hanuunka tustaa. Waa inaad ka shaqaysaa kuwa kaasoo horjeeda sidii aad dhinacaaga u keeni lahayd. Waxaana la rabaa in aad kala og tahay dadkaagu waxay galaan iyo waxay gudaan. Waxaynu nidhaahnaa, "Hebel waa nin fiican oo cidda ah, hebel waa nin fiican oo wadaad ah, heblaaye waa gabadh khayr qabto ah."
كفيعان ايان عدا هين اما ان وداد كاهين اناد سوك حيسيد او اد هاوشا كقيب جليسيد ايال الربا هاول والبا عدا كوها بون ان لو راديو لون ديبو ويان ان كوحير او اسكو اراكتي اهي وحكاستا اسكو كوبتو والاقا فيعان يهي وحوارانا سيداس لغو مدسو runtii dhaqankeena maanta iyo kii subanaha sallallahu alayhi wa sallam wax weyn ayaa u dhaxeeya nabigu sallallahu alayhi wa sallam si wanaagsan buu ula dhaqmi jiray mushrikiinta uu la fariisan jiray la doodi jiray waanin jiray laakiin maanta qaarkeen gaal markay maqlaan bay xajiimoonayaan sidee ayaad xaq ugu sheegi kartaa qof aad ka xajiimoonayso oo marka aad aragto aad wajiga u kaduudaysid waxaynu kala saari la'nahay goobtii dagaalka iyo goobtii nabadda nabigu sallallahu alayhi wa sallam maalintii makka ka hijroonayay ali radiyallahu anhu ayuu ku ballamiyay inuu ammaanooyinkii uu hayay dadkii lahaa u celiyo dadkaasi mushrikiin bay lahaayeen iyada oo aan xiriir fiican u dhaxayn sidee ay ammaano ugu dhiibteen qof aad nabad ku wada nooshihiin iyo mid diin loo idin dhextaal midkee baad qancin kartaa oo aad dacwo u sheegi kartaa. Imise sano ayuu Cumar jiray markii uu saameyntan ballaaran ku lahaa Makka, taas oo keentay in Nabigu sallallahu alayhi wa sallam ku duceeyo in Alla diinta ku taageero Cumar. Waxaa lagu sheegaa inuu jiray 26 ilaa 27 sano. Maanta, 27 jirkeennu saameynta uu bulshada ku leeyahay intee ayay la eg tahay. Mayahay qof taageeradiisu ay arrin sidan oo kale u ballaaran wax ka bedeli karto. Dhalinyartu waa mustaqbalkii baad maqlaysaa, afartankiina wuu cagacagaynaya. Goorma ayaa dhalinyaranimada laga baxayaa? Cumar wuxuu ahaa dhalinyaro awood u leh inuu gilgilo magaalo iyo bulsho dhan, wuxuuna horseed ka noqday marxalad cusub oo ay dacwadii Islaamku gashay.